shirkadda adeega korontada bixisa ee Sunpower ayaa maanta macaamiisheeda kala duwan ee isticmaasha korontada Sunpower waxay ugu bishaareysay qiimo dhimis ballaadhan. Shirkadda ayaa sidan ku sheegtay munaasibad ay ku qabatay magaalada Hargeysa, taasi oo ahayd daafurka qorshaha 5 sano ee soo socda ee shirkadda Sunpower. Waxaa munaasibaddaasi ka soo qayb galay madax kala duwan, mas-uuliyiinta shirkadda Sunpower iyo sidoo kale macaamiisha shirkaddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay maareeyaha shirkadda Cabdilaahi Beershiya oo ka warbixiyay qiimo dhimistan ballaadhan ee ay samaysay shirkaddu. Maanta oo taariikhdu tahay 15 bisha Sebtembar 2022 oo ah maalin Arbaco ah, waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno oo aynu macaamiisha kala duwan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aan ugu bishaareyno inaanu hoos u dhignay oo shirkadda Sunpower ay jebisay qiimihii ay dadka leerka kaga iibinaysay in u dhiganta 200%. Arrintaasoo ah tallaabo aad u weyn, tallaabo in badan ay naga sugayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo goobaha kale aan shidno ee macaamiisha. Taas waxay ka dhigan tahay in Sunpower leerka ku yimid doonto inta u dhaxaysa 30 cent oo ah halka ugu hooseeya ilaa 50 cent oo ah halka ugu sarreysa, inta u dhaxaysa inay ku iibin doonto. Taasi waxa weeyaan bilowga istaraatiijiyadda 5 sano aynu maanta daah furanno ay Sunpower ay doonayso inay markaasi ay fuliso. Markii ugu horreysay ay Sunpower ku dhawaaqday inay leerka jabiso intii ay bilaabantay ama la aasaasay, leerku $1 buu ahaa. Marka maantana inaynu nidhaahno 30 cent iyo wax u dhigma lagu iibinaya, dee waa arrin aad mucjiso ah. Marka loo eego dal sideenan oo kale soo koraya, dal aan haysan markaasi resource badan, waxaanu leerka ka dhalinaa waxa weeyaan waa diesel iyo mishiino ayaynu ka dhalinaa. Halkaa ku istaagi maayo sida idinka muuqata markaa Sunpower-ka hareeraha iga yaalla, waxay tilmaamayaan in sanadba sanadka ka dambaysa ama muddo marka la joogaba ay markaasi ilaa iyo intaynu gaadhno 5 sano inaan gaadhi doonno inay dadku markaa ku iibsadaan qiimo aad u hooseeya. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa munaasibadda oo si aad ugu mahad celiyay shirkadda Sunpower. Ku soo dhaweeyo company dalkan laga leeyahay oo 500 oo muwaadin oo reer Soomaaliland in ka badan ay tacabkoodii ku maalgeliyeen kombani horumarka dalka ee aad arkaysaan dhammaantiiba base u ah, oo la'aantii aan wax alle wax la qabsan kara awla jirin. Waxaan maanta soo bandhigaynaa maaha wax yar oo xaflad loo qabanayo, waa wax mug leh oo qiimo leh oo qarankan wax badan kusoo kordhinaysa. Kasoo qayb galka xafladan shirkadda Sunpower ay kusoo bandhigayso istaraatiijiyadda 5 sano ee soo socda oo aad iyo aad muddo laga soo shaqaynayay, muddo dheer laga soo shaqaynayay. Istaraatiijiyaddaasu waxay ku qotontaa 3 qodob oo aasaasiya oo ah in la helo leer jaban oo dad qaba oo la isku hadlayn karaan marnaba tegi. Maanta waxaynu u taagannahay qodob ka mid inuu hirgalay aanu hirgelinno, waa ka u horreeyo price-ka inaan hoos u dhignay 120% iyo wax ka badan oo u adeegaya istaraatiijiyadda intii nagaga aadanay sanadkan 2021. Aanu maanta hirgelinayno mushaaradaas aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa maamulka Sunpower sida ay u soo hagaajiyeen ugana dhameeyeen hadafkii ay istaraatiijiyadda shirkadda Sunpower. Tallaabadan wanaagsan ee shirkadda Sunpower ay qaaday oo ah inay dabkii jebisay 120% iyadoo runtii ay ka duulayaan dadaalka ay shirkaduhu ugu jireen inay dabka hoos u dhigaan, marka runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shirkadda Sunpower. Tallaabo runtii geesinimo leh oo dhiirasho leh ayay qaadeen. Marka waxaad moodaa inay hormuud ka yihiin Sunpower inay maanta dabka ay hoos u dhigeen, in hadafkeygii ay xaqiijinayaan.
annagu waxaan u qalan qaadaynaa inaan quality-gana hagaajino qiimahana jabinno sidaa mas-uuliyiintii shirkaddu sheegtay ee ay agaasinku ilaahay baa mahadle iyo shaqaalaha shirkaddu sida wanaagsan ay u maamuleen una maamulaan waxay ballan qaadeen inay 5 sannadood sii socoto soo socota ay shirkadda quality-gana hagaajiyaan qiimaheedana dhimaan aniguna taa waa la waafaqsanahay wixii maalgelin leh ee shirkaddu u baahatana saameyleydu way bixisaa haddaanu anagu nahay dahabshiilla wixii maalgelinah waanu ka bixinaa waa diyaarha waanu u nahay inaanu la daba taagnaano annagoo aan lahayn sheer baanu ku liqaynaa ku iibsanaynaa waa maalgelin ay shirkaddu iska soo celinayso marka taana waa ku barbar taaganahay iid maxamed xasan horyaal tv hargeysa